هيدا ودنيجا تدامن أي راشين أفرين أو قي بيسير لبكون أو قيس أو كمدا دات كدن تيار أكودا قن مجالدا بوساسة حرنتا قبل كبري دغدن راشين كأي وح كود دغدن دي بي وول وح أنا مناسبة در راشين قي بنت كقي بجلي مدح كسرعته هيدا تدامن هي دولة هوسة دجمدا بوساسة أسد عثمان عبد الله وكثير سن هيدا تدامن أي أو غرين فافين كبحية دغدن راشين كأه أنا وكل الله مجا هيدا تدامن قي بتبري waxaan maanta u joognaa inaan qaybino raashin dan 2000 oo qoys oo aanu wakiil uga nahay hay'adda DB Wall oo ay bixisay DB Wall baa bixisay raashinka anaga ayaana wakiil uga heynta damaanad inaan fulino anaga oo la shaqeynayna dawladda hoose maayirka ayaana ku wareejinay kadibna sidaas ayaana qaybtii u bixinay maanta waxaan u bixineynaa 2000 oo qoys raashinkoodu dadka ka qayb galayna waxay ahaayeen waxa lagu soo kala xulay sida ay u kala baahay badan yihiin aad iyo aad waxaan uga mahadcelinayaa hay'adda DB Wall oo ku soo beegtay raashinkan xilliga bisha Ramadaanka raashinkan oo loogu talagalay afarinta dadka masaakiinta dadka danyarta ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba waxyaabaha meelaha xarumaha aan geeyney jeelasha kamida xabsiyada kamida dhimirka kamida naafada kamida waxyaabahaas oo dhan baa waxaan ugu talagalay in la gaarsiiyo sidaa daraadeed sidaas ayaanu raashinka ku bixinay maanta waxaan u mahadcelinaynaa dhamaan taliyaha qaybta ciidankiisa oo dhanka amniga sugaya iyo dawladda waaxda arrimaha bulshada oo dhinaciiga taagan iyo maayirka oo isagana hawsha nala waday iyo dhamaan shaqaalaha hay'adda tadamun oo ka qayb qaatay ee maanta jooga dhamaan iyo idaacaddaba waan u mahadcelinayaa agaasimaha arrimaha bulshada ee dawladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa sheegay in deeqdan ay ka faa'iideysteen dadkii loogu talagalay waxay ahayd alaab deeqdan deeq afurin ah oo loogu talagalay in ka faa'iideystaan dadka masaakiinta ah ee bisha Ramadaan loogu talagalay waxa sidoo kale xusid mudan inay ka kooban yihiin dadka ka faa'iideysanaya qaybaha kala duwan ee bulshada dadka barakacyaasha ah dadka masaakiinta ah dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dhammaan cid kasta oo deeqdan ku bixi karo intaas ka bacdi waan uga mahadcelinayaa hay'adda tadamun ee madaxdeeda deeqdan soo gaarsiiyey anagana ka dowlad hoose ahaan aan wakiil uga ahay inaan bulshada gaarsiino iyo maamuladeeda nidaamkan dhammaantii waad salaamayaa cabdiqani boos SBC Boosaaso ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xal lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada haddaba macmiil soo gasho fiber optic-ka Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban galinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba internetka Somtel adeegsadaaba ammaan Somtel